qaar ka mid ah haweenka reer Soomaaliland ee degan magaalada London ee waddanka Ingiriiska ayaa kaalmo lacageed soo gaarsiiyay muwaadin u dhashay Soomaaliland oo degan magaalada Hargeysa oo muddo dheer ay haysatay dhibaato caafimaad isaga oo dhabarka ka jaban. Muwaadinkan dhiban oo lagu magacaabo Xasan Xuseen Cabdilaahi ayaan ka kici karin dhulka kadib markii uu 9 sano ka hor uu dhabarka ka jabay. Tan iyo muddadaasina aanu kici karin ee uu jiifay. Maxamuud Mascuud Guuleed oo ka wakiil ahaa hablaha soo caawiyey muwaadinkan dhibaataysan ayaa deeqdan gaarsiiyey, isagoo hadallo kooban halkaasi ka yidhi: aniga oo Maxamuud Mascuud Guuleed ee waxaan wakiil uga ahay dumar kasoo diray $1,000 London, dumarkaasoo ayayna dumarkuna ay wakiil uga tahay Basre Maxamuud Ibraahim. Dumarkaa Ilaahay waxaan uga baryaynaa miisaanka xasanaadka ugu daro $1,000 aan ku wareejinayo Xasan Xuseen Cabdilaahi, walaalkeenna dhabarka ka jaban ee jiifay magaalada Hargeysa. Xasan Xuseen Cabdilaahi oo ah muwaadinka dhibaatadu haysato ayaa islana waxa uga mahadnaqay hablahan degan magaalada London sida naxariista leh ee ay u soo taakuleeyeen. Anigoo ah Xasan Xuseen Cabdilaahi oo ah inankaa bukaanka ah ee lacagta $1,000 lagu wareejiyey, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaya hablaha khayrka badan ee dalka Ingiriiska degan ee lacagta $1,000 ii soo diray ay wakiilka ka tahay Basra Maxamuud Ibraahim. Ilaahay waxaan uga baryayaa Ilaahay miisaanka xasanaadka inuu ugu daro, Ilaahay ubadka ha wanaajiyo, arsaaqada ha waasiciyo, guliyo horumarna Ilaahay adduunka ku gaadhsiiyo. Sida ay caawiyeen Ilaahay ha caawiyo.